subax wanaagsan dhamaantiinba ku soo dhawaada warka subax ee idaacadda kulmiye qodobada saakan idin hayna waxa kamida dablay hubaysan waxa la weerar ku qaaday xarunta maamulka degmada Garis Baale ee duleedka Muqdisho Soomaaliland iyo Puntland oo iswaydaarsaday maxaabiis oo iswaydaarsanay maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaalkii deegaanka Tukareq ee gobolka Sool Puntland oo amarada ligtay gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka maamulkaasi Hiisad dagaal oo dhaxaysa Al-Shabaab iyo ciidanka Galmudug oo saaka ka taagan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay isaga bixeen Al-Shabaab. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo si aad ah ugu diyaar garoobay u dabaaldegida munaasabada Ciid al-Fidriga. Degmada Bondheera oo xalay u gudubtay finaalka barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Tobanaan ruux oo waxyeelo ka soo gaartay qarax ka dhacay warshad ku taala dalka Ruushka. iyo kooxda Liverpool oo markii lixaad ku guuleysatay koobka horyaalada qaarada Yurub. Mad kale ku cel. Warbali waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageys. Wayna ka hadaba. Mar kale subax wanaagsan waa xad taariikhdu ay ku beegan tahay. Labada bisha lixaad Juun sanada 2019 halka dableed oo weerarto waxa lagu magacaabaa deegaanka Garis Baale warkaas oo fiisan waxa la diyaaray Xabsa Qaliif Umar waa mahadsantahay war soo saaraheena saaka maxamed cali maxamed bismillaahir rahmaanir rahiim subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka subax ee idaacadda kulmi oo faahfaahsan dabley hubaysan ayaa xalay waxay weerar ku qaaday xarunta maamulka Garis Baale ee duleedka magaalada Muqdisho dadka deegaanka ayaa kulmiye u sheegay in saacadu dagaalku uu socday isla markaasina ay dagaalamayeen ciidamada ilaalada ka haya xarunta maamulka Garis Baale iyo dabliida weerarka soo qaaday waxaana la xaqiijiyay in dhaawac uu soo gaaray dhowr askari oo kamida ciidamada ilaalada ka haya xarunta deegaanka Garis Baale iyagoona ugu dambeyn ciidamadii la soo weeraray ay gurmad ka heleen ciidamadaas luubta dabliida ayaa la sheegay in dhanka ceelasha biyaha ay u jeheysteen ciidamada amniga ayaan intaas kadib bilaabay baaritaano ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee deegaanka inkastoo aan la soo sheegin baaritaanadaasi dad lagu soo qabtay in kale Soomaaliland iyo maamulka Puntland ayaa iswaydaarsanaya maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaalkii in mudada ka socday deegaanka Tukareq ee gobolka Sool Umar Maxamed Soomaali ayaa warkan faahfaahinaya Maamulada Puntland iyo Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u dhaafsanaya maxaabiis labada dhinac ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Sool gar ahaan deegaanka Tukareq. Labada maamul ayaa hore u kala saxiixday heshiis maxaabiis iswaydaarsi ah oo ay u fududeysay hay'adda lanqeyrta xasii caalamiga ah inkastoo aan si rasmi ah warbaahinta xog uga haynin heshiiska waxa uu ku saabsanaa. Puntland ayaa dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukareq waxay ku qabatay 18 maxbuus ah balse 16 kamid ah ay u dhasheen gobolada Sool Sanaag iyo Cayn kuwaas oo la sii daayay kadib markii la dhaqan celiyay qaxarahaada gacanta Puntland ku haray 3 maxbuus ah oo u dhashay gobolada Waqooyi Galbeed 3 maxbuus mid kamid ah waa taliye ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Soomaaliland halka labada kalena ay yihiin askar sida saraakiisha ay sheegeen Soomaaliland ayaa dhankeeda dagaal ku qabatay 14 maxbuus ah oo ka tirsanaa ciidamada Puntland kuwaas oo dhamaantood ay gacanta ku hayso manajerin cid ay sii deysay Soomaaliland maxbuus iswaydaarsigan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhawaan xilli Soomaaliland ay u dabaaldegaysay 18 May uu madaxweynaha Soomaaliland ku dhawaaqay inuu sii deynayo maxbuus ku xiran xabsiyada Soomaaliland kuwaas oo u sheegay in lagu qabtay dagaaladii Puntland iyo Soomaaliland ku dhaxmaray deegaanka ka tirsan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waa markii ugu horeysay taariikhda inta loo gihay in Puntland iyo Soomaaliland ay sidan isku wadaarsadaan maxbuusta ay ku kala qabsadaan dagaalada ka dhaca deegaanka ka tirsan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn Maamulka Puntland ayaa amarada dul dhigay gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka oo maamulo maamulkaasi
Abdullahi Nur Ali ayaa warkan dhameystiraya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamulka Puntland ayaa ku amartay dhammaan gudoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland in meelaha godan iyo dooxooyinka laga saaro dadka reer miyiga si looga badbaadiyo daadadka. Wasiir ku xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland Cabdiwale Mare Xirsi oo booqday deegaanada ay daadadku ku soo rogmadeen ayaa gudoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland ku amray in dadka reer miyiga ka saaraan meelaha godan ee daadadku u nugul ayna wacyigelin buuxda ka sameeyaan halista daadadka si ay bulshada ugu baraarugto. Isaga soo xigeenaya saasha roobka waxa uu sii raaciyay in ilaa 5 bishan la filayo in roob badan ay ka daaan deegaanada Puntland, sidaas daraadeed loo baahan yahay bulshada in laga wacyigeliyo halista daadadka. Laakiin waxaan halkan soo jeedinaynaa baaq iyo amar ku socda gudoomiyaha gobolada degmooyinka ilaa heer tuulo, waxa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyanta ay faraysaa dhamaan gobolada iyo degmooyinka iyo laamaha iyo dhamaan iyo ciidamada booliska in ay dhamaan meelaha tugaga ah meelaha maaratay biyo fariisidka ay ka saaraan dadka reer miyiga ah ayna uga digaan wacyigelin buuxdana ay sameeyaan arrinkaas oo ah in laga hortago waxyeelada ay keensan kana roobabku. Waxaan la filayaa roob badan iluu dii doona ilaa bisha 5-teeda sida ay saadaalinta ay sheegayso. Sida awgeedna waxaan leenahay dhammaan gudoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inay dadka wacyigelin ka sameeyaan oo dadka ay ka saaraan intii tamartooda, dadkana ay u sheegaan in roobabku soo aadan yihiin. Waxaan leenahay dhammaan qof kasta oo imaqlaya oo Puntland ku sugan iyo qeyrkeedba in ay meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyo fariisidka iyo godadka ay ka leexdaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dhammaan dadkii eeladii ay kaga dhinteen biyowgii roobabkii xalay da'ay ee dadku ay la tageen, weliba qoyskii gaar ahaan ay saddexda caruurta kala tageen, labada gabdhood iyo wiilka, iyo qoysaska iyo xoolaha kala tageenba, iyada oo dowladdu sida madaxweynuhu ku xigeenku sheegay ay isha ku hayso si wax looga qaban lahaana de gudiyo loo saaray ee gudiyadaasi ay ka shaqayn doonaan insha Allah. Xiisad dagaal oo u dhaxaysa Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Galmudug ayaa saakay ka taagan deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay isaga baxeen Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Bulucli oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay deegaanka Bulucli ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Galmudug oo markii hore ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay shalay galaba iskaga baxeen kadibna ay gacanta ku dhigeen deegaanka ciidamada maamulka Galmudug. Ciidanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dib ugu baxeen deegaankaasi ka hor inta aysan gaarin ciidamada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka nabasugida maamulka Galmudug Cabdullaahi Cabdiraage ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaankaasi ay u carreen sanad ciidan, isla markaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan sida uu sheegay. Waxaan ugu baaqay dadka ku nool deegaanka Bulucli ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud inaysan soo dhoweyn Al-Shabaab, isla markaana ay la shaqeeyaan ciidanka maamulka Galmudug. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay inta aysan ka bixin deegaanka Bulucli ay u qudbeeyeen dadka deegaanka, waxayna u sheegeen inaysan soo dhoweyn ciidamada maamulka Galmudug kadibna halkaasi ay iskaga baxeen sida ay sheegeen dadka deegaanka. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si aad ah ugu diyaar garoobay dabaaldegga munaasabadda maalinta Ciidul Fidirka oo in kaarsan yihiin muddo kooban. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray. Halkan waa bartamaha xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi. Dadka waxay si weyn ugu mashquulsan yihiin u diyaar garowga munaasabadda Ciidul Fidirka oo maalmo kooban ay naga xigaan. Goobaha sida weyn looga dareemayo mashquulka ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo dharka, macmacaanka iyo weliba qalabka caruurta ay ku ciyaaraan. Qaar ka tirsan shacabka xaafadda Islii ayaa waxaan weydiinay ra'yigooda ku saabsan u diyaar garowga munaasabadda Ciidul Fidirka. Ciidan iyo ciidii hore waxaan arkaa ciidana aad iyo aad loo dabaaldegayo, ciidan bay dadka isdiyaarreen oo si zeyd isu diyaarneen. ciidii hore iyo ciidan waxay ku kala duwan farq weyn baa u dhexeeya, because suuqa waa zamaxad oo zaid u baran weeye, oo yacni meel walba la iska yimaado, ma taqaanaa ilaa gobollada la iska yimaaday, ilaa dibadii, xataa waxaa dadka Mareykan iyo Yurub joogay, because cimilo badan baa xagga ka jiray, moogtahay dadkii halkan yimaadeen waxaa meeshan waxaa meel aad u kulul Afrika. Suuqa ciidda meeshan horta aniga koofiyadii iyo dhar baan iyo qamiisyaan holseelo ku gadayay,
suuqa rasmi ciidii hore ma aha ciidan waa kisir way u yaraleeyta laakiin jaamka iyo ka wax kale iibsiga dadka si wasaarad ba jirtaa lama leenayo suuqa ma aha sidii way hore lacag ma jirto marka laakiin waa sidii wax wal kale iibsanaya laakiin beeci ba yar hooseeya inkastoo dadkii wax laga soo iibsanay wax laga soo qaaday jeeni imeela wax laga keenay ay yihiin dad ku dara ciid walba baa waxa ku kordhiya ma sha Allah soo dhaweeyna noo ku faraxsanahay waakaa iyo dad iyo dowmi walaa idan jamle magaalada waakaa sayde qaluuye hadaan cabiro saan anigu arkay diyaar garowda ciida u diyaar garowga aad iyo aad ayuu ma aragtay dadkii ay mashquul ugu yihiin u diyaar garowga ciida aan kuu dharka keenayeen ama alaabaha keenay laga gadanayay ku gadanay baad ay mashquul u yihiin waxaana jirta xogo sicir bar ee alaabti ama dharki wixii ku liqaali waaya nolosha ciidii kor ayay u kacday aan hataan ka waro maanta xaaladda iyo jawiga ee ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ciida aan kolay hataa sparbar dhigo ciidii hore ciidan ciidii hore akule aad iyo aad u fiicnayd oo dadku samxad badnaa oo arin qiimaha iyo dharku ay aad u jabnaayeen ciidan qiimuhu aad uu kacsan yahay dadku xogaa waxaanu daynaa sidoo hore ka yaryahay maanta 27 tahay ama 27 ay tahay adana dadkii dhaqdhaqaaqa soo waa sidii la arki jiray ma xilliga kale marka halkan dad xitaa ma soo mar kari jirin ama adigu TV iska daay xitaa dadka qaar maysan mar kari halkan waxa aad ugu faraxsanahay ciidda soo dhaw oo laba bari saddex bari inaga xilto aad baa ugu faraxsanahay dadkan waxaan la barakallahu fiikum wa barakallahu marka waxaan u sheegay ummada Soomaaliyeed inay gaar ahaan Muqdisho inay mantaqa nabad iyo ciidda faligeeda inay isku cafiyaan waafi masaa'a israadin oo dawladda madaqana ayaduna fiicnaato oo dhabaha fiican ay raacdo een horta ciido saaid baa loogu dabaldegaya waxaan oo qof Soomaaliyeed oo joogo magaalada Nairobi gaar ahaan xaafad Isli waxa way aad baa u ciidayaan maadaama dadka ay qamisiyada saaid ugu waalayeen qamisiyadana waxa way culimadu waa nuur qaliyeen marka waxa way saaid baa faraxsanaan in hada qamiskayga waan gatay maslaha Abukar Haaji radio kulmiye Nairobi degmada Bondheera ayaa xalay u gudubtay finaalka amkama dambeysta barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee radio kulmiye iyadoo dhigeeda wada jir ay kaga adkaatay Yunis Duran Cali ayaa warbixintan inooga diyaariyay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda kulmiye oo qabatay degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xalay ku tartamay degmooyinka kala wada jir iyo Bondheere labadan degmo ayaana habeenkii xalay ahaa soo gabagabeeyay wareegii afar dhamaadka ama semi-finalka tartanka tartanada oo dhexmaray tartamayaashii labada degmo Bondheere iyo wada jir ayaa xalay waxa ku soo baxay tartanka degmada Bondheere kadib markay ka adkaatay dhigeeda degmada wada jir xalayna loolan adag dhexmaray degmada Bondheere ayaana xalay iska xadirisay finaalka tartanka waxayna caawisay arkayaan degmada Yaqshid oo iyadan u soo gudubtay finaalka tartanka kadib markay habeen hore ka adkaatay dhigeeda degmada Xamarweyne Maxamed Abdullahi oo kamid ah gudiga tartanka ayaa ka warbixinay natiijada labada degmo ee xalay isku arkay dhamaadka wareega afar dhamaadka awo tartanku habeen 28aad ayuu ahaa waxaana ku wadartamay degmooyinka Bondheere iyo Wadajir Bondheere waxa la weydiiyey 7 su'aalood ay xaq u lahayd 7 su'aalood waxay ka jawaabtay 3 kamida 4na way gaftay waxayna urursay dibac gaaray 6 dhibcood wax ka faa'iideysina ma helin degmada Wadajir waxa la weydiiyey 7 su'aalood 7 su'aalood xaq u lahayd waxay ka jawaabtay 2 kamida 5na way gaftay wax ka faa'iideysina ma helin waxayna urursay 4 dhibcood tartanku caawo wuxuu ku soo ilaanaya Bondheere oo leh 6 iyo Wadajir oo leh 4 dhibcood Bondheere waxay u gudubtay finaalkii oo hadii Alla idmo habeen dambe ay wada hartami doonaan ama ay wada tartami doonaan degmada Yaqshid hadii ay raad laakiin waxa kale oo xusid mudan in degmada Xamarweyne ay ku guuleysatay kaalinta saddexaad ee tartanka mid ka mid ah tartamayaasha degmada Wadajir xaalayna iskaga xaray tartanka ayaa waxa uu yiri sidan waxaan ku sii xigi doonaa mid ka mid ah tartamayaasha degmada Bondheere xaalayna ku soo baxay tartankii ay la yeesheen dhigooda degmada Wadajir waxaana ka warramaya sidii ugu arkaan tartankii xalay runtii Allaah ayaa mahadle inoo suurtageliyay 10kii Ramadaan nagana mid digay dadkii Ramadaanka qaato waxaan Ilaahay ka baryaynaa inoo Ramadaankan Ramadaankiis kale khayrna u gaarsiiyo runtii tartanku sidiisa waa nasiib waa adigoo dadaashay oo juhdi badan bixisay oo jawaabo fara badan heshid ayaa ku sii karaan wax kale sheegi kartaa marka waxa leena tartanku waa nasiib waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa mar walba
idaacadda radio kulmiye oo mar walba ka shaqeeyso cadaaladda iyo aqoonta inay sare u qaado dhalinyarada iyo isheeg iskuulka Banaadirsoon oo asagana mar walba ka shaqeeyo hay'adooda horumarinta iyo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaah rabbil caalamiin, summa salaatu wasalaamu calaa sayyidil mursaliin. Waa dhawnahay waxaan baleeynaa dhammaan reer Boonaare, dhammaan tartamayaasha, waxaan ila joogaa maamulka degmada Boonaare, waxaan ila joogaa gudoomiyaha xeenka arrimaha bulshada. Awa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka shabakaysan ee Ramadaan finaalkiisa ay ku tartamaan degmooyinka kala ah Yaqshiid iyo Boonaare lana arki doono degmadii ku soo baxday kaalinta koobaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka shabakaysan ee Ramadaan raadiyo kulmiyeen oo qabto degmooyinka gobolka Banaadir. Yunis Duran oo mahadsan tahay warka subax ee idaacadda kulmiye ayaa dhageysanaysan qodobada dibadda ayad maqli doontaan. Qarax ka dhashay warshad ku taala mid ka mid ah magaalooyinka dalka Rooshka ayaa waxaa ku dhaawacmay 97 ruux, halka sidoo kale 180 guri oo warshadda ka agdhawaayay ku burbureen. Mas-uuliyiinta warshadda ayaa sheegay in xilliga uu dhacay qaraxa ay 5 ruux ku jireen gudaha warshadda, balse iyagoo badqabal soo badbaadiyay. Dadka dhaawacmay badankood ayaa waxaa saameyn ku yeeshay burburka dhismooyinka iyo daaqadaha. Mas-uuliyiinta magaalada Dresniski ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah iyadoona la hareereeyay agagaarka halka uu qaraxa ka dhacay. Waxaana mas-uuliyiinta sidoo kale sheegeen in guddi gaar ah loo xilsaaray baaritaan lagu sameeyo waxa sababay qaraxa. Wasaaradda caafimaadka ee maxalliga ayaa xogtii ugu dambeysay ee khasaaraha qaraxa ku sheegtay. Dhaawac 97 ruux oo 38 ka mid ah yihiin shaqaalihii warshadda, halka 14 kalena ay yihiin dadka deegaanka, iyadoona dadka dhaawacmay aysan ku jirin wax caruur ah. Ugu dambeyntiina, kooxda Liverpool ayaa xalay markeedii lixaad ku guuleysatay koobka horyaalada qaaradda Yurub kadib markii ay 2 iyo eber kaga adkaatay kooxda Tottenham oo ay ka wada ciyaaraan horyaalka Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa kasoo kabatay guuldaradii xilli ciyaareedkii hore kasoo gaartay horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League kadib markii ay ka adkaatay kooxda Real Madrid. Kooxda Spurska oo heshay fursado badan oo ay goolal kaga dhalin karin ayaa waxaa rajadooda beeniyay goolhayaha Liverpool Alisson, kaasi oo goolal badan ka badbaadiyay weeraryahanada kooxda Tottenham. Maxamed Salah oo xilli ciyaareedkii hore ka dhaawacmay Liverpool ayaa goolkii koowaad daqiiqadii koowaad ka dhaliyay kooxda Tottenham kadib Liverpool markii Moses Sissoko uu kubadda gacanta ku taabtay. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo horey ugu soo guuldareystay finaalihii 2013 ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay guusha uu ka gaaray kooxda Tottenham oo kala ciyaarta horyaalka Ingiriiska. Guud ahaan warkii subax ee idaacadda kulmiye waa naga intaa cid warkii ugu seegay waxay keenay kartaa radio kulmiye.com dhageystayaashan ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Galkacyan waxay naga dhigisan karaan Hayaan, Wadani iyo Cadaado. Mareykankana kala FM ayaa naga dhigisan kartaan live streamka, waa naga la socotaan Facebook page live kana. Waad naga dhageysanaysaan subax wanaagsan Ramadaan Kariim. Waad naga dhageysanaysaan subax wanaagsan Ramadaan Kariim. Waad naga dhageysanaysaan subax wanaagsan Ramadaan.